maayirka caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooge ayaa mar keliya saaka waxaa lagu waabariistay isaga oo ka soo muuqday bilowga fagaaraha ololaha ee xisbiga mucaaradka ee waddani maayir cabdikariin axmed mooge ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey murashax madaxweyneh xisbiga waddani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigiisa kuwaas oo dib uga soo laabtay safar ay ku mareeyeen deegaanada iyo gobollada bariga somalilan maayir cabdikariin axmed mouge ayaa muuqaallo iyo sawiro laga qaaday isagooo soo dhoweynaya murashax madaxweyne waxaa laga dheehanay in ay qayb ka tahay ololaha doorashada saddexiyo tobanka noofembar ee laba kun iyo afar iyo labaatan maayir cabdikariin axmed mouge iyo murashax madaxweyneee xisbiga mucaaradkee waddani doctor ciro ayaa dhinaca caasimadda si wada jira u soo galay iyago oona hal gaadhi ay labada masuul ay saaran yihiin iyago oo lulaya astaanta qaranka somalilan dadweyne aad u tiro badanina ay dhinacyadooda iyo, iyo sidoo kale laamiyada darafyadeeda ay sacab iyo soo dhaweyna isugu darayaan maayir cabdikariin axmed moga ayaa muddooyinkii u dembeeyey ay shacabka ku dhaqan caasimadda hargeysa ay si weyn ugu dhegtaagayeen xisbiga uu ku biiri doono marka la gaadho ololaha doorashada ee labokuniyo afariyolabaatancidda u garab siin doono hadday noqoto madaxweyne muuse biixi iyo hadday noqoto murashax madaxweyne ee xisbiga waddani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro balse dadka siyaasada falanqeeyaha ayaa maanta waxa ay tilmaamayaan in cabdikariin axmed moge ay hordhac u tahay in uu gaashaan u noqon doono codka caasimadda hargeysa ee murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradkee waddani xamead c b ar tv msoo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo